waxa magaalada Jigjiga ka furmay kulan looga hadlayay nidaamka adeeg bixinta dawladda oo markii ugu horeysay lagu qabtay magaalada Jigjiga. Waxana ka soo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada deegaanka, mas'uuliyiinka kala socotay deegaanada Oromiya, Hareerida iyo Soomaalida. Wasiirka madaxtooyada dawladda deegaanka Soomaalida Xasan Maxamed Xuseen oo furay kulankani ayaa sheegay inuu yahay kulankani mid xoog lagu saaray adeeg bixinta dawladda ay u fidiso shacabka. Arrimaha la xiriira ismaha dawlad qarameed oo casri ah oo dalkeena Itoobiya waxaa qayb ka ah in la dhiso hay'adaha dawliga ah ee adeeg bixinta iyo in la dhiso sidii ay adeeg hufan u siin lahaayeen shacabka oo run ahaantii la siiyey mudnaanka. Hadda sanado badan ayaa laga joogaa intii la bilaabay in mas-uuliyad dawladdu leedahay loo qaato ismaha hay'adaha adeeg bixinta dawladeed. Soo saarida shuruucda xeerarka iyo awaamirta lagu hagayo adeeg bixinta iyo in loo meeleeyo cudurka shaqaale iyo in loo qoondeeyo miisaaniyadda ay u baahan yihiin, iyada oo si buuxda loo hawlgelinaya ay bixiyaan adeegyada dawladda. Mid lamid ah go'aamada aasaaska siyaasadeed ee ay dawladdu qaadatay ayaa ah in heeraha adeeg bixinta dawladdu iyaga oo ka baxa ka madax bannaano kasta oo saameyn iyo afkaar siyaasadeed ah ay noqdaan kuwo qadariya muwaadiniinta oo cadaan iyo ka qaybgelin meedhan leh iyo isla xisaabtan leh, islamarkaasna ay noqdaan xarumo nabadeed. Dhankiisa, wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha deegaanka Soomaalida Mudane Cabdiqaadir Rashiid ayaa inooga warbixiyay ujeedada kulankani iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayo inta uu socdo kulankani. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisa: maanta waxaa halkan nooga bilowday kulan wadatashi ah oo lagu qabanayo magaalada Jigjiga. Kulanka wadatashiga ah waxaa loo qabanayaa dal ahaan 7 klaster ayaana laga fulinayaa deegaanada bariga Itoobiya ayaa magaalada Jigjiga loogu qabtay. Qayb ka mid ah gobollada Nasooxiga ee bariga Hareerge iyo Koonfurta Hareerge ee deegaanka Oromiya, magaalada Diridhaba ama ismaamulka Diridhaba, xafiisyada adeega shacabka, xafiisyada adeega shacabka ee deegaanka Hareerida, qaybta bariga deegaanka Canfarta, jaamacadaha 3 ee kala duwan ee ku yaalla bariga Itoobiya sida Diridhaba University, Haramaya University iyo jaamacadda Jigjiga ayaa waxaa halkan uga furmay kulan wadatashi ah. Kulankaasoo lagaga doodayo casharrada lagu bixinayo ku saabsan adeeg bixinta, nidaamka adeeg bixinta, sida aad la socotaan isbeddelka ka hor adeeg bixinta lama saari jirin, ahmiyad badanna lama siin jirin, awoodda lama saari jirin, ahmiyad badanna lama siin jirin. Taaba waxay sababtay in adeega dawladdu uu ku xidhnaado siyaasad. Markaa la kala saari waayo adeega bulshada la siinayo ma mid bulshada loogu mana sheeganayo oo la siyaasadeynaya, mise waa mid ay bulshadu xaq u leedahay. Isbeddelka kadib 3 sano ee lasoo dhaafay, dawladdu waxyaabaha ay qiimeysay ee awoodda la saaray waxaa ka mid ah in adeeg bixinta horta bulshadu ay xaq u leedahay, bulshadu inay adeeg hesho inay bulshadu xaq u leedahay. Marka aanan loogu mana sheeganin xisbi siyaasadeed oo talada waddanka haya uunan ugu mana sheeganin bulshada adeega uu siinay. Ka deegaan ahaan fariintan gudbinaya waxay tahay shaqaalaha dawladda waa inay horta siyaasadda ka madax bannaanadaan. Ciddu waxay doonto way xulan kartaa, waxay doonto way dooran kartaa, laakiin adeega bulshada la siinayo, shaqaalaha fulinayo, ma ahan kuwa xisbi u adeegayo ama golo siyaasadeed u adeegayo. Kulankan waxaa soo qaban qaabiyay xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha deegaanka Soomaalida, waxaana lagu wadaa kulankan in dhowr cisho uu kasii socdo magaalada Jigjiga. Ismaaciil Yaasiin, Star TV, Jigjiga.